قدوميها قبل كبنا دير أهنا دوق مقالدة مقدش عمر محمود محمد عمر فليشا أيا دقاح دقاي دسمها حرونتا تاريقية أه إيكيس بارلمانا أو كتالة دقمدة بوندري قبل كبنا دير وجيت كدقاح دقا أيا أه ميد أي دولد هوس إي حمري وطلق الشي إن دي بو دايع تير يوبليبا قرحين لغو سميو حرون تاري سي بلوشادا أي غوصو دال حيستغانا وغنا بوكتانا تاريق دا أي قوب تاني ليدا هاي ما داما حرون أو أهاي دا بارلمان كيو ugu horeeyay ee Soomaaliya 1906kii maareeyaha guud ee wakaaladda qaranka Soomaaliyeed ee sareeyay kuute Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ka warbixiyay ujeedka dhagaxdhiga xaruntan waxa sharaf noo amaantii markale wakaaladda horumarinta Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir inay iska kaashadaan ayagoo ay la shaqeynayso garabna u tahay shirkadda Aragsan in maanta toobeertii ugu weyneyd bartamaha magaalada ما بيرت حمر وينيد لكن ماشي مجالد وراء إن إنه قصمة إنه سيد الكرمير كوسو وريكتي وحين غضن تامل آدي آد وروح بدن وبلعسن وحين غضن تا لبا سكوتشرته مال السكو صباحه مال اللي قلنا سته يوم مال تاريخية تاريخ ذي تعاون مينه وانحير دونا كي نحوها شوق أما وريك بالوس مين دونا سيد دكا يدنا يرد وفير سته يا عالم كبا تاريخ كم من التاريخ ذيني غرة يتي مقدقة هيد بق يدق على السكية لبكي يرات كي نغط جنب أي موتشنسة لكن دين عيدة إذا كرونا وحن قد جينا سيدي عاد مارقتي أن هوها أن نوت المانتي إن نغط جوب آدي آد وروح بدن وبشدة عاصمد سقو صوب حضو dhanka kale gudoomiye ku xiyeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa sheegay in la horumarin doono goobtan maanta la dhagax dhigay maadaama ay tahay goob bulshada loogu talagalay maanta farxad ayay noo tahay in qayb ka mid ah gobolka Banaadir dhagax dhig lagu sameynayo oo bilicdi magaalada iyadoo qayb ka tahay iyo nabadda magaalada Muqdisho oo soo noqonaysa iyo horumarka magaalada Muqdisho oo hor u baxaysa marka waxaan leenahay dardargelinta iyo howlaha gobolka Banaadir uu sameynayo ee qayb ka tahay oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir ku hoggaaminayo waxaan leenahay bulshada magaalada Muqdisho inay gacmaha isqabsadaan horumarka ay ka shaqeeyaan meesha magaalada Muqdisho ay u soconayso iyo horumarkana laga wada shaqeeyo maareeyuhuna qayb ayuu ka yahay dhismaha gobolka Banaadir iyo dhismaha magaalada Muqdisho intaba waxaan leenahay inaan gacmaha isqabsano magaalada naga burburtana aan soo cishano meeshaan muddo ay ugu dambeysay in la soo celiyo dhismaheedii iyo bilicdii la soo celiyo maanta inaan joogno farxad ayay noo tahay ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filisha ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii caasimadda Muqdisho ay u noqon lahayd caasimad bilicsan halkaan aan maanta dhagax dhignay waa baarlamaankii hore ee Soomaaliya xaruntiisi oo burburtay dhagax dhigaanu wuxuu noqon doonaa haddii rabeedmo mid ka mid ah dhagax dhigyada faraha badan oo qaarna aan soo dhignay qaarna aan dhigi doono haddii Alle naftirno day runtii meeshaan waa goob taariikhi ah dalka Soomaaliyeed shaqo badan ay ka soo qabteen madaxdoodii kuna shaqeynayeen halkan meeshaan ekis baarlamaan ayaa loo yaqaanaa dhanka kale dhismaha ka xigana waxaa la yidhaahdaa danjirka daxsoon waa laba goobood oo macno weyn u leh Soomaaliya burburkii ayay ku noqdeen sida hadda aad u jeedo gaar ahaan ekis baarlamaan oo burbur baaxad loo ka muuqdo talagalkeenu wuxuu yahay dhagax dhiga kadib inaan ka dhigno goob weyn oo fagaaro ah oo beer ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan u soo fantasiye yimaadaan xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha gaarka halkan insha Allah ta'ala waxay noqon doontaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho fulinta hawshan waxaa iska kaashanaya sida uu janaan kuu sheegay maamulka gobolka Banaadir oo fanka bixinaya wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo dhismaha qaadatay iyo shirkadda Aragsan oo bilicda qaadanaysa iyaduna.
قيب والبا وكمي ذا قيبها عن صور شاقني دور كيدا أي كسوا بيح الدونتا وحينا علامة نقو الدونتا مهمة دا إسكاش أولي عدي اللي إسكاش دو وحا سوا بحايا وحا أن رجينا إني هلقان كسوا بيح الدونا وجدد وحي تهي إن بلعد المقالة دا يدب الإسكا با كر لو قاضو نيادة داد كينا وصيدة دالكو أوبربرا إيادون أوبربرتي إني دي بسوان نولاد وجدد واسداس وحان ربعا بلشدة الصوماليات إن عنو باغو مرهد دي آن نول نهي دل كيني أسوان نبدوبي إن عن لسنو لسموين كأنكو عن لان نهي هدي هين قوة جارك اللولي هاي إيا قوة دان تبقودة انتبا مجرتو واحد أدو قارو لاد هاي إذا أد لسوكتو مانتي هدي أد قروقا قدستو gurigaagi oo aad dhisatay kaliya nooma aha ee magaaladii Muqdisho caasimadda ahayd oo aad qurxisay ayay noo tahay marka waa muwaadinimo waa sharaf iyo dadnimo inaad bilow iyo qurux aad ku kordhiso guriga ku yaala magaalada Muqdisho sidoo kale goobaha danta guud ayagana hay'adaha gaarka ah sida gaarka u leh leen danta guud hay'adasi kala leh ee ad walba waxaan ugu baaqaynaa inay goobteeda ay dhisato oo ama ay ku dhisato isxilqaan ama ay ku dhistaan contribution ama qaaran ay ayagu sameysteen dariiqay doonana u mareen waxaan ka rabnaa in mas'uuliyad ay ka muuqato ee ad walba oo ka mid ah hay'adaha dawladda iyo guud ahaan shacabka Soomaali. Hadii intaas aan gaarno aan sameyno waxaan rajaynayaa insha Allah magaalo maanta sidee u taala yani ka duwan oo ka qurux badan inay noqoto Muqdisho sida hadaba ay ugu duwan tahay sida ay ahayd sanawaad ka hor. Walaalayaal mar kale waxaan idinkugu hambalyeynayaa idinku farxad gelinaya inaan u soo jeesanay inaan dhisano goobaha taariikhiga noo ah oo ay midaan hadda ay ugu dambeyso expire labaan isla markaas waxaan u soo helnay magac muhiimadiisa leh oo la yiraahdo barxadda midnimada. Xaruntani ayaa ka mid noqon doonta goobaha loogu talagalay in lagu dabaaldego maalmaha xurriyadda.